بسم الله الرحمن الرحيم كلن تو عن او ونكسن دمانتين مربع جوكتان برنامج كيني دي بو اكس سياسي يا يمان تو اي تاريخ دو تاهي لبحي لباتن بشي سقالد لباد كون اي تواني تدباد وحن قسو قادن دونا تاقيري دي مامك شريف حسن او تاقيري حلفة دي بغرتو يدي سعودي اي امارات كعرب دا تاريخ دي مركا اي سيدي تواني بشي سقالد لباد كون اي تواني تدباد سياسيين اي وحقارد بدن او كسو جيدو كون فرقل بد اي قسو قن قده هاد دالك اي كهاد لي شباب نكبحي موقف قودو كو ادن ارنتاس annaga nasi anooga no fikradaha qurba joogta koonfur galbeed ayaa waxaan la xiriirnay wax garad iyo siyaasiin ka soo jeeda koonfur galbeed wax garadka iyo siyaasiinta ka soo jeeda koonfur galbeed ee ku sugan dalka dibadiisa waa kan ee nala dhageysta ayaga oo nagala qayb qaadanaya barnaamijka isla markaana ka dhiibanaya fikradooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin taageerada uu maamulka Sharif Xasan taageeray xulufada boqortooyada Saudiga Fawzi Cabd Noor madama aad ka tirsan tahay qoniyahnada koonfur galbeed isla markaana ku sugan tahay dalka gudahiisa sidoo aragtaa taageerada maamulka Sharif Xasan oo xilligan taageeray xulufada Saudiga iyo Imaaraadka wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh yasiin boro wa idin salaamay arintaas runtii waxaan arkaa arin maaragtay jibinaysa dastuurku u yaalay dawladda Soomaaliya qasatan baarlamaanka federaalka Soomaaliya dastuurkaas oo qodobkiisa 14 sheegayo in amuurahaas ay qaas u yihiin dawladda federaalka oo arinta siyaasadda arrimaha dibadda midda maaliyadda iyo midda ciidamadaba run ahaantii arintaas waxaan u arkaa mid looga hor imaanayo dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay oo qabiil qoraalkiisana socdo in laga hor imaaday maamul goboleedyada dhan ay ka hor imaadeen oo markino Sharif Xasan runtii ay ku tahay yacni qalad dastuuriya runtiina markino arintaas arin u baahan waa in dowladda federaalka asaga iyo maamul goboleedyada kale oo arintaas sameeyayba inay maaragtay arin dastuuri lagu xadgudbay waa in arintaas dowladda federaalka ay jawaab celin ka bixiso ayaan u arkaa Xasan Xaaji maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed sidaad u aragtaa taageerada xilligan uu Sharif Xasan taageeray xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta Yasiin waad ku mahadsantahay su-aasha aad salaantaadana waan kaa qaaday waxay u egtahay ama samaynta the continuation of making a business macnaha waxay ka dhigan tahay tallaabooyinkii oo horay loo qaaday oo lagu xiriirinayo making business ama samayn shaqo wax kale oo maanta lagu tilmaami karo ma jiraan ayalay taageero ayuu maanta u muujiyey dowladda Sacuudiga ama Imaaraadka wax weyn ma ka bedelayso howlaha uu wato ama qofka aad sheegtay way u soconaysaa inta waddankaba sidaas u socdo maxay yeelay haddaad fiiriso keligiis maahan waxa arintan ku dhaqaaqay waxa ka mid ah xukunka ama dowladda Majartaniya dowladaha kale oo qabiilooyinka u dhisana haddayna hadda soo bandhigin iyadana way ku xigtaa inay dhigto marka anigu ma arko tan keliya lagu buunbuuniyo ma aragtay webbejyada iyo facebookyada social mediaha iyo laga dhiga ma aragtay dembi weyn la galay dembigan dembi ka weyn ayaa la galay tusaale kugu filan Sacuudiga qof u naxaya ma jiro waddan daris la'a walaal la'a ayuu habeenii maalin laba sano garaacayo cid ka hadlaysa malaha waa ujeeddaa marka qof yacni taageeray waxay ka dhigan tahay taageerada hadda aad sheegayso ama aad leedahay wax buu taageeray aniga xataa ma hubi inuu wax taageeray warqad ayaa la soo geliyey miidiyaha inuu saxiixiis yahay ma garanayo in runtii warqad laga qoray ay tahay ma garanayno ilaa ay ma aragtay officially ka noqoto hadday officially noqotana weligeed ayuu waxyaabo badan official aan loo baahneen gobolkaasi lagu sameeyey ama statekaas cid ka hadasha ma aragtaadi waxaa jiro ummad oo isbaarooyin loo wada dhigtay oo jidkooda xiran aan laga hadlaynin magaalada caasimadda Baydhabo aan laga hadlaynin aan dhisme lagu haynin aan dowlad waxaa lagu garanayaa inay wax dhisto inay wax nidaamiso inay shacbigeed u turto laakiin
ma awoodaan diyaarad xamar laga soo raac bay dhowo lagu yimid. taas marka aniga runtii ikraaman lak wa tashriifan lak ayaan intaanba jawaab kugu siiyey. maba ahaynba qof caadi aad u weydiiso su'aashan inaan ka jawaabo, maxaa yeelay taas waxay u dhigan tahay ama ay u muuqataaba hadda meesha dowlad nidaam system, annaga hadda waddan waxaan joognaa nidaam leh oo federaalism ah, federaalka si u shaqeeyana waa naqaanaa. waxa aad u aad i weydiinaysidna nidaam ma ahan, maxaa yeelay nidaamku markuu kaamil yahay ayaa laga jawaabi karaa ama wax laga oran karaa. sida dowladda federaalka ayaa jirtaa liyare, dowladda federaalka aawo ilaa had miyay ka hadleen? muu malaynaya inay jirto, meelay oga hadleen? maamul goboleedka naftirkiisa ma jiraan qof ka hadlaya? maya ma jiraan. laakiin waxaan aragnaa in arrintu qabiil loo beddelay qolo oo dan wadato oo ka hadlayso ama isaga difaacayso, qolo kale ayaa ka hadlayso ama isaga diidan. marka walaalow, ma ahayn in su'aashan lasoo dhigaba ama aad i weydiiso, maxaa yeelay xilligeeda ma ahan. waxyaabo ka weyn oo laga hadli kara ayaa jiro. ummaddii waa dhibaataysiiyiin, adbu aad og tahay, waa in laga hadlaa. maanta magaalada adugu aad ku dhalatay ku kortay waad og tahay waxa ay ku sugan tahay. cid ka hadlaysa miyaad aragtay? hadday jiraanna way yaryihiin sida adiga oo kale oo fartreska ah. waxaan ka hadlayaanu dadka dowladda ku jiro oo sheeganaya gobollooyinkaas ama saddexda gobol, mid waaba dhintayba iska dhaaf, hal gobol maba jiraba, gobolka kalena waaba lagugu haystaa, ogaadeen baaba kugu haystaba. maxaa kuu soo haray marka magaalada baydhabo? magaalada baydhabo iyada naftirkeeda dadka degan baa isku haysta. marka maxaad ka hadlaysaa? ma su'aal dowla ahaan baad ii weydiinaysaa? ma dowlad miyaad ka hadlaysaa? mise waxaad ka hadlaysaa qabiil meel haysto? adeer su'aashaadi naftirkaada yaasiinow, waxaad moodaa in ayna toosneen, bal waxyaabo badan oo su'aal qiimo leh qaayale laga munaaqushoodo oo laga hadli kal, bal iweydii su'aalahan oo kale hagu lugoynin, wax laga hadla maahan. maxaa yaal ummaddu markii ay wax fahmaan ayaa wax loo sheegaa. ummad aan wax fahmayn waxba muu sheegi kartid. ummad wax loo dhiibtay oo loo doortay oo muddo loo qabtay mandate la siiyey, hadda ka horna hadalkaaga ayaan ku jawaabay, taas ayaa wax laga aqoon karaa. marka su'aashaydu soo koob, seen u arkaa? anigu waxaan u arkaa haddii aynu ka hadalno dowlad ahaan qaanuun, qaanuunka annagu aan baranay oon naqaano, sida waddanka aan ku noolnahay iyo waddamada kale oo annagu aan naqaano, ma sharci maahan waxa uu sameeyey ama dowladdaas maamul goboleedka waxa ay samaysay, sharci maahan. haddii laakiin aad i weydiiso nidaam qabiileedku meeshu yaalo ma ku saxsan yahay? haa, wuu ku saxsan yahay. maxaa yeelay haddii dowladda majoritaynaya sheegatay ay taageertay, maxaa u diida isagana inuu taageero oo qaybtiisa qaato? marka horaan kugu soo sheego warkayga, marna wuu ku saxsan yahay, marna wuu ku qaldan yahay. haddaan maamul iyo dowlad iyo nidaam aan ka hadlayno, wuu ku gardaran yahay, waa waqti aan munaasib ahayn. haddii oo aan ka hadlaynana wax qabiil dhoodhoobay oo meesha u yaala annagaan ognahayna, dee wuu ku saxsan yahay, qaybtiisa qaata isagana. waxa ileen ummaddan ma hadlaysa afkay ka hadashaayo, laakiin waxa hadla waa dhuunta weeye caloosha. marka garabkooda allah galo. intaas ayaan kusoo koobay warkayga, waana ku mahadsan tahay. and feel free please to call me if you need more than that. thank you, bye. Ibrahim Seen, aragaasa taageerada oo maamulka Sharif Xasan uu waqtigan xaadirka u taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka? haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. taageerada waqti xaadirkun Shariif ka taageeray xulafada oo boqortooyada Sacuudiga hogaamiyaasa, mayn aragay taageero oo waqtishe ahayn oo qaldan may weeli. dastuurka waddanka way sheegay in walaagii oo arrimaha dibadda qaabilsan dowladda federaalka loonku dambooyo, saas dartie dowladda federaalkana mowqif way bahay dhexdhexaadnimo. marka wayba aragay ana fikradaas oo maamul goboleedka South West taageeray xulafada boqortooyada, mayla raay usa fikrad oo hadda waqti shalanin roogna, saasaan aragay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Boore, sideed u aragtaa go-aanka uu maamulka Sharif Xasan xilligan ku taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka? asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. yaasiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay
runtaada waay su'aasha ay weydisay niho waxa ayan dara ah maanta ummad dhan oo ma aragtay iska leh dad culuma ah niman aqoonyahaniin ah dargarad ah ma aragta ummad oo maanta dhisan in uu masiirkooda gacanta u galo qof aan waxba aqoon waxba qori karin ma aragta oo aan sharci u hoggaansami karin oo ma aragta aan ummadiisa waxba la qaybsan karin in uu ma aragta gacanta u galo aad iyo aad ugu xumahay intaas waxaan u leeyahay waddanku wuxuu leeyahay sharci dastuurku meel gaar ah dastuurkaas horta wuxuu qorayaa waxyaabaha oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo ma aragta waxyaabo badan in ay ma aragta ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka shaqsigan shariif ah maba ahaynba inuu ka hadlo waxyaabahaas oo kale laakiin maanta waxaa nasiib wanaag ah wuxuu tusiyey ummadda soomaaliyeed in uu yahay nin dictator ah ma aragta state dhan uu si xoog ah ku haysto oo uusan dadkiisa la sheergaraynin uu dadka waxba aan ma aragta la qabin ummaddaasna ma matali karo nin matali karaa ma ahan wax shaqo uu ku leeyahay ma leh dowladda federaalka ayaa wakiilka ah arrimaha dibadda wax alaala wixii go-aan oo ma aragta oo dowlad kale laga gaarayo federaalka ayaa ma aragta mas-uulka ah maanta ma ahayn in uu shariif ka hadlo arintaas oo ma aragta oo dowladda federaalka ay dhexdhexaadka ka naqatay oo aysan dhinacan u jarjeerin iyadoo wax badan ka fiirsatay marka ninkan waa arkaysaan iyaho waa nin ma aragta iska ma aragti meesha xoog ku haysta afar nin oo amxaaraha keensaday siyaasiyiintii gobolka ee koonfur galbeed u dhalatayna joojoobo marka waqtigiisa uu dhammaan doonaan iyo anigu la maqlo kulley arrinta uu asaga ka hadlay cabduqaadir dhagacad maadaama aad ka tirsan tahay siyaasiyiinta koonfur galbeed sideed u aragtaa go-aankan xilligan uu maamulka shariif xasan ku taageeray xulafada sacuudiga iyo imaaraadka raxmaan raxiim yaasiin waa ku salaamay adiga iyo dhammaan baahda saxaafadda aad ka howlgashaan adiga iyo asxaabtaada bacdi salaam barnaamijkan ku saabsan taageerada dowladda koonfur galbeed ay taageertay isbahaysiga sacuudiga oo horkacayo ee qatar ku kacsan oo ay horey dowladda federaalka ay arintaas ka go-aan ka qaadatay dhexdhexaada maadaama dowladda federaalka iyadoo ay leedahay wixii ku saabsan arrimaha siyaasadda dibadda ay u xilsaarantahay dowladda federaalka dowladeeduna shaqeyso kuleen aada iyo aadaan horta uga xumahay in dowladda koonfur galbeed iyo dowlado kaleeto dowladeeda kaleeto sida puntland iyo galmudug inay go-aan kasoo horjeeda kan dowladda federaalka ay qaataan waa nasiib darro wax laga xumaadana waay waana arrin aan fiicnayn in la taageero waana markaad fiirisid waxyaalaha federaalka dhibka uu leeyahay qeyb ka tahay dowladdii aada ka tirsaneed yacni ka hor imaawe dowlad kaleeto go-aankeeda qaado waxyaalaha dhibka uu leeyahay federaalka soomaaliya hadda ay ku dhaqmeyso ay ka mid tahay marka waxaa waaye waxaana keenayo iyadoon federaalkii la fahansanayn sida dhabtaa loo fahansanayn marka waxaan dhihi lahay dowladdan curdanka hadda soomaaliya u muuqato inay wado saxa ku socoto in la garab istaagaa wanaagsan waana kasoo horjeednaa completely waxaanay ku kacayaan dowlad goboleedyadan garab raratada ayaga dhan aniga waxaaman qababa haddiiba dowlad goboleedyada dhaqankooda u saan yahay in soomaaliya isaga noqoto habkeedii dowladii dhexe lagu noqdaa maraamisanaya aragtideeda completely waa nasiib darro dowlad goboleed inta soo booda dowladdii federaalka ka hor imaanaya leh dowlad kaleetan go-aankeeda qaadanaa danteeda dowlad kaleeta ku jirtaa oo wax laga xumaada I feel sorry for Somali people wallahi aad iyo aadan uga xumahay waadin salaama dhammaan warbaahinta David News iyo warbaahinta kale ee Arladi nabadeen axmed cismaan duble maadaama aad ka tirsan tahay siyaasiyiinta koonfur galbeed sideed u aragtaa taageerada maamulka sharif xasan oo xilligan taageeray xulafada sacuudiga iyo imaaraadka run ahaantii wax lala yaabo waaye aniga ma arag meel dastuurka soomaaliya ay uga dhigan tahay go-aan ama maaragtay
caalami ah oo dowladda dhexe ay ka gaartay maaragtay mowqif meel ay ku taalo dowladaha hoose oo federaalka ah oo gobollada ayaa maaragtay wax ka bedeli kara. Run ahaantii waxaa waaye wax lala yaabo waaye wax waxaa waaye maaragtay sheeg aan ka dhicin adduunka meelaha uu federaalka ka jiro. Waxaa weye federaal awoodda maaragtay international heshiis ee lagu gaari karo waxaa keliya iska leh dowladda dhexe. Dowladda dhexe go-aankeeda ayaana maaragtay sax ah. Kan waa qar iska tuur waali ayaanu arkaa. Waxaan u arkaa inay soo dedejinayso maaragtay fitinka uu ku wado guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna maaragtay Koonfur Galbeed. Taas ayaan u arkaa aniga maaragtay ii sheeg warqadan oo maaragtay Shariif Xasan uu soo saaray. Marka yacni waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamahdaa nin dhumaaya dhugma leh. Marka Shariifku waa dhugbaalay. Maaragtay xaqa Allaha tusiyo, Soomaalinimadana Allaha tusiyo. Inta yar oo Soomaaliya haysatana in uu burburiyo iyo dowladnimada jirto ayaa maaragtay ayuu ka shaqeynayaa. Marka waa un dibigowracan oo rafanaya waaye. Intaas saasaan u arkaa aniga. Bashiir, sideed u aragtaa go-aanka uu maamulka Shariif Xasan xilligan ku taageeray xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka? Go-aanka uu qaatay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa go-aan qalad ah oo kasoo horjeeda dastuurka iyo axdiga federaalka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, waayo waxa uu si toosa u fargeliyey arrimihii dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan u arkayaa inuu dan gaar ah ka leeyahay uusan dan ka lahayn guud ahaan qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Sidaa lala socdo, Shariifku waxa uu heshiisyay oo aan sharci ahayn la soo galay Imaaraadka Carabta. Wuxuu rabaa in mashruuciisa oo gaarka isaga danihiisa gaarka ah uu ku fushanayo in wax xoogaha uun Imaaraadka Carabta kasoo jaafjaafto si uu isaga furfuro mooshinada iyo weliba culayska siyaasadeed ee ka haysta dhinaca arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haddii iminka dhammaan shacabkii iyo xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ay farqa haystaan. Sidaa daraaddeedna Shariifka dantiisa gaarka ah isagoo eegaya ayuu go-aankaasi qaatay. Sharcina ma aha, waana kasoo horjeednaa. Arrintaasna ma suuroweysa sababtoo ah dalka Soomaaliya waa dal madax bannaan, cid aan dowladda federaalka Soomaaliya ogeyn oo faragelin ku samayn karta ama wax ka qaban karta ma laha. Hadda waa la socotaan oo malaynaya in berbera xataa Imaaraadka waxyaabihii uu ka ballanqaaday iyo boosaaso ay socolna yihiin. Iska dhaaf marka Baraawe oo xataa Shariifka gacantiisaba aan ku jirin, lagama yaabo. Arrintan waa dembi dalka iyo dadka Soomaaliyeed laga galay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay si adag go-aan jawaab ah ay ka siiso dhammaan maamul goboleedyada sharciga ku xadgudbaya oo danahooda gaarka ah ilaashanaya. Maaha Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya, maaha, way farbateen, wayna isku xiran yihiin, waana niman ganacsada ah oo danaystayaal ah. Nimanka maamul goboleedyada hogaaminayana maaha dad shacabka Soomaaliyeed mateli karaan, waa niman gumaysiga u adeegaya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya inay burburiyaan kusoo tashtay. Sidaa daraaddeedna shacabiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay kasoo horjeestaan kana bannaan baxaan nimanka raba inay dib noo celiyaan oo qarannimadii Soomaali hadda soo noqotay inay mar labaad god ku ridaan. Waad ogeydeen madaxweyne Farmaajo waxa uu yiri oo uu yiri gobonimo dhereg leh, gunnimo dhereg leh waxaa dhaanta gobonimo gaajo leh. Annaga haddaan Soomaali nahay gunnimo ma rabno, gacanna u horsan mayno cid kale, gobnimaan ku dhimanaynaa. Iyo sharafteen iyo madaxbanaanideenna iyo karaamadeenna waa inaan ilaashanna. Waa in madaxweyne Farmaajo go-aankii uu ka qaatay ee Sacuudi Carabiya $80 million intay u keeneen uu ka diiday, waa inaan ka diidnaa cid kasta saas oo kale. Waa inaan ku dayanaa madaxweyne Farmaajo, nimankan oo cadaqaatayaasha ah ee waxyaabaha daciifka ah ee shilimaadka yaryar raba inay dalka iyo badaheena ku iibsadaan, oo dullaaliinta u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo raba inay xeebaheena dowlado shisheeye iyo shirkado maafi ku wareejiyaan ka yeeli mayno. Annaga haddaan nahay qurba joogta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrintaas ayad ah baaqi ayaan kasoo saari doonaa, jawaabna waan ka bixin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana baaq gaar ah ayaan u diraynaa inay arrintaasi ka hortagto. Waa mahadsantihiin. Cali Cabdibaab, adigoo ah wakiilka maamulka Koonfur Galbeed u fadhiya dalka Ingiriiska iyo European Union-ka,
sida u aragtaa go'aanka uu Sharif Xasan maamulkiisa xilligan uu ka gaaray ama uu ku taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan iska dayo su-aashan jawaabtiye, waxa waaye horta il iswarsada waaye kow, dowladda Qatar iyo maamulka Koonfur Galbeed lama dowlo oo yacni oo jing waa oo calaaqaad hore lahaay may ata waaye. Tan kale waxa waaye dowladaha Sacuudiga iyo xulafadiyo iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed ama maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya, yacni laba dowladood shalayina oo yacni oo xiriir suubsada koro oo international ee xiriir caalami ah suubsada koro waa yacni nidaamka yacni dowliga bugiannagano walaaqanka istatuurka ee haddiin iska dhaafno oo nidaamka dowliga anagnagano maamul goboleed iyo dowlado yacni oo madax banaan oo sufiriens ah oo dowlad ah iyo maamul goboleed wax cilaaqaad ah oo yacni oo international ee soo biir karaana waaye, cilaaqaad salgoosad karaana waaye. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa waaye waxyaabo ambaahan waaye yacni in nidaam iyo caqli iyo aqoon yacni kasaleysa inay nagadaan waaye, sababtoo ah Koonfur Galbeed iyo Qatar laba dowlo oo jing ma ah oo yacni oo xiriir weeshada karo. Tan kale waxa waaye arrintan talaabadan oo qaadi hoggaamiyaha Koonfur Galbeed waxay nagadaasee talaabadii usu yacni dhabarka tijaaba lahay waaye, sababtoo ah talaabada haddii meel dayane waxa waaye dhib isheenaase dhib weyn isheenaase marka dhibaatada isheena doontane waa dhibaato yacni oo kasoo nagadaasa waaye maamul Koonfur Galbeed. Marka waxa waaye marka usley yacni waxaanan danooya yacni waxaan dheegay wasiir shey oo warba ole yacni waxaanan danooyaane shacabka Koonfur Galbeed, yacni shacabka Koonfur Galbeed yacni baasaboor mahaysadaan oo ka dhigan yacni dowladda Koonfur Galbeed baasaboor oo bagaashay ka dhigan mahaysadaan. Marka shacabka adi andanayo hayto walka dhex kaseeye shacab weynaha Soomaaliya walka dhex kaseeye waa maya. Mar haddii saasi ato oo inqabna ID oo angooni ee shacabka yacni shacabka adi andanayo hayto maas ayo waay. Marka waxa waaye waxyaabahan oo dhan waxay inbaahanyina yacni si taxadir leh ilaa fiirsada ahayti arrintan yacni oo iska dhawaaqi ka fududaadi maamulka Koonfur Galbeed waxayna agtaa yacni talaabadan talaabadii usu yacni dhabarka tijaaba lahay inay ata ila ata ani. Marka kolley saas ka cabiri ani. Cabdullaahi Garam Garam, sideed u aragtaa taageerada maamulka Sharif Xasan oo xilligan taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka? Marka hore waad mahadsantahay mudane Yaasiin, haddaan usoo noqdo su-aashanaad i weydiisay ee ku saabsanayd waxa xilligan keenay in dowladda Koonfur Galbeed ay go-aan ka gaadho khilaafkan dhex yaala bariga dhexe. Horta haddii dastuuriyan la yidhaaho nidaamka federaalka, dowladda federaalka ayaa maxay ahayd ay u qaabilsan arrimaha siyaasadda dibadda. Haddaan usoo noqdo tan Shariifka, ta sida maamuladii hore oo go-aan u gaadhay sida Puntland iyo maamulada kaleba, ta way waa maamulo muuqda kuwaas oo dadkooga u dooda oo xaquuqdooda mar kasta ka hadla. Laakiin anay lama aha inuu Shariifku maanta wax arrin dan ayaa oo Koonfur Galbeed inuu u wado ama waxay dan ugu jirto reer Koonfur Galbeed. Waxaanu arkaayo keliya inay danihiisa shaqsiyadeedka ay ka gashay arrinkaas sidaa darteedna ugu dhawaaqay, laakiin ilama aha inay wax dan ugu jirto reer Koonfur Galbeed. Sababtoo san ku naqaana Shariifku weligiiba dee nin arrimaha Koonfur Galbeed wax u dana ka shaqeeyma, intii aan naqaani waa nin ka shaqeynay arrimaha dantiisa iyo wixiisa khaaska u gaarka. Markaana fikirkan waxay la tahay wax dan uguma jirto reer Koonfur Galbeed waxbuu ku marmarsoonin, ee waa dana shaqsiyaadkiisa iyo in yaroo asxaabtiisa ku kooban dan ugu jirto. Marka magaca reer Koonfur Galbeed waxbuu lagu soo marmarsoon sida weligiiba dee dastuurka u dhinac mari jiray, unba haddana oo la tega arrimaha federaalku dastuurka u dhinac mara, markaa waa caadadiisa ceebtiisa maaha. Cabdiqaadir Abuukar, si aan aragaas go-aanka maamulka Sharif Xasan uu si hadda ka taageeray xulufada Sacuudiga Imaaraadka. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu magacaygu Cabdiqaadir Abuukar Sheekh, ahna gudoomiyaha golaha barbaarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
marka hore way salaamay dhammaan ummadda soomaalida gaar ahaan dadka ka nool koonfur galbeed soomaaliya way isinka salaamay salaanta salaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bacdi salaan way kala faday inay halkuun in kama hadnoqo bahda warbaahinta dafe.com fursadun qaaliga iyo nasiid oo ka saabsan inay maaragtay qof walba fakiradiisa ku dhiibado arrinta ka saabsan ajtay maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya uu si maaragtay ka aqoonsaday dagaalkii ku dhexeeyey ama dagaalku taaganaya wadamada carabta dhitiyo gaar ahaan xulufada sacuudi arabiya iyo wadanka qatar inuu se ka taageero dagaalkaas inay maaragtay wadanka sacuudi arabiya xulufadiisa ka saxsayeen runtii way ilaha go-aankaas oo iyo dowladda maamul goboleed koonfur galbeed soomaaliya iyo ka deertay maalintii talaadada haytay bili maaragtay 18-19 go-aankaas way ayaa go-aan runtii qiyaamo qaran ah waana cambaarayaana go-aankaas runtii go-aankaas oo xadgudub weynka ee qodobka 14-aad oo ka yaala dastuurka ku meelgaarka ee dowladda federaalka soomaaliya qodobkaas oona idin qeexow awoodda kala qaybinta macnaha awoodaha kala qaybiyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka qodobkaas way sifeel in qeexay macnaha way leeyaa dowladda federaalka soomaaliya way macnaha mas-uuliyaddii ictaa arrimaha dhinaca dibadda arrimaha dibadda macnaha arrima walka ilaahay ka saabsan arrimaha siyaasadda dibadda iyo siyaasadda arrimaha difaaca qaranka iyo sidaas oo kale siyaasadda jinsiyadda iyo socdaalka iyo arrimaha lacagta dhammaan mas-uuliyaddeeda way macnaha xoog way saarantaa xukuumadda federaalka soomaaliya marka maadaama dowladda maamul goboleedka federaalka koonfur galbeed soomaaliya iyo ku xadgudubay qodobkaas runtii anuu ka hadalo magaca ama anuu ahaa guddoomiyaha golaha badbaadada koonfur galbeed soomaaliya arrintaas iyada cambaarayaana shalay oon taariikhda haytayna maaragtay 18-19 bili sebtembarna guddoomiye ku-xigeenkana usina ka hadalay arrintaasi diraa isku qabaday baydhabe iyo siyaasiyiin kale ku jeedaan koonfur galbeed soomaaliya cambaarayeen anuu sidaas oo kale cambaarayee runtii waana go-aan xadgudubka ah qarinimada iyo sharafta iyo heybadda iyo jiritaanka ummadda soomaalida marka ma dhihi karto in dowlad shisheeye in dhinina maaragtay dowladdii federaalka oo mas-uuliyadka haytay arrimaha difaaca iyo arrimaha maaragtay siyaasadda dibadda in maaragtay siyaasad dhexdhexaada oo islamarkaasna cadaalad ka dhisan oo maaragtay maadaama dad wadaale iyiin labada wadan din dhexgalna iyo go-aanka deerteed in haddana maaragtay wadanki isla wadankii gudaashee qeyb ka mida gobol ka midna usii sharcigaas inay jibiyo runtii waa arrintaas way ka tilmaamkuna arrin aid maaragtay laynka xumaado islamarkaasna cambaarayaan islamarkaasna waa inka baaqaanee dowladda federaalka soomaaliya iyo baarlamaankii arrintaas go-aamaha ku saaran si maaragtay liin difaaco qarinimada iyo jiritaanka ummadda soomaalida go-aankaasna runtii way wahay go-aan oo jibiyo islamarkaasna macnaha iyay go-aan xadgudubka ah qarinimada wayna kaloo xadgudubka ayaa maaragtay xuduudaha wayna xadgudubka siyaasadda dowladda marka wayna walkasta oo siyaasadda ama jibiyo sharciga ama maaragtay dastuurka degan dalka soomaaliya way wahay in tallaabo sharci ah laku qaado waana cambaarayaan insha allah arrintaasito waynana arrin way wahay edlinka xumaada in maaragtay si laga degdego ayuu maaragtay dana dhaqaale ama dana siyaasad kale oo gaara la fiiriyo oo la fiiriyaana maaragtay dantii sharafta iyo hay-adii jirtaanka oo qaranka soomaalida ida imaasateen assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh muqtar seen aragaas go-aanka waqtigan maamulka sharif xasan uu si ka taageeray xulafada sacuudiga iyo imaaraadka assalaamu calaykum yaasin muqtar salaame salaam baa cadashe soomaali guud ahaan gaar ahaan koonfur galbeed kulley meelgeeg xaaladda ilaahay ogiyu oo qofna ummada dantiya guud un ku fikiraana oo meel raylan badan goone rooro beenleyl inisahaye oo rumba nkoyanu kulley ma maleeyaha soomaalida geeka dadna walma isku reebo kortu raayigoona ma iskaraha kortu wanaagna ma keliyaw meel raa-i lambatitis laysuubsadee madam maadaama saasata lamba walaay kulley usumaaga antisu suubsada kulley iyaka qasbinyi danti guud oo ummado ku dhaxoyti ya meelu ku bati dangaar lan weelba wadada oo shaqsiyaad dantiis lay maadaama ku jarta mimalayaw antii meel raa-i walwanaag ee wadankan ha ku dhalada doona kulli rayigii saasa ila ta lan weliba walaay fada antiisa suubiya kahiye sideed u aragtaa go-aanka uu maamulka sharif xasan xilligan ku taageeray xulafada sacuudiga iyo imaaraadka bismillahi raxmaan raxiim
haddaan ka dhibtay fikraddaydii oo ku aadan Shariif Sakiini mowqifkiisa hadda ah inuu raaco Sacuudigii iyo xulafadiisii, runtii waa arrin faajica ah, arrin aada u foolxun waaye. Waqtigeedana aan la joogin mar hore lasoo dhaafay, waxayna habooneed hadduu asiga uu rabo inuu Sacuudigii xulafadiisa raacdo. Marka hore waa kusoo horjeeday inuu mar hore mowqifkaas uu istaago sida maamul goboleedyada qaar ay sameeyeen oo kale, balse waxaan aaminsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Shariif Sakiin uu bulsho weynta reer Koonfur Galbeed uu usoo bandhigay inuusan siyaasad lahayn, mowqif lahayn, uusanna maamuli karin maaragtay Koonfur Galbeed, oona ku wato kursigaas uu ku fadhiyo maanta dana gaar ah uu ku ilaashanayo. Marka waa mowqif aada u foolxun runtii, waana laga fiicnaa. Waxaan kula talin lahaa inuu isaga tago oo maaragtay meelihii kale uu maaragtay aadi karo uu aado, maadaama shacabkii uu ku fashilmay inuu wax u qabto, hadday noqon lahayd dhinac caafimaad, hadday noqon lahayd dhinac waxbarasho, hadday noqon lahayd dhinac nolol, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, runtii aadan ugu fashilmay. Marka waxaan dhihi lahaa inuu isaga tago oo maaragtay siyaasad dadka wax ka yaqaano oo usoo halgamay Koonfur Galbeed inuu maaragtay uga tago oo isaga bax meesha, ayaan soo jeedin lahaa. Mukhtar Maalin, san aragaas go-aanka oo Shariif Xasan iyo maamulka uu hadda ka taageereen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasiin, haddii aan ku jawaabo su-aal aad i warsatay oo hayti, san aragaas Shariifka taageeradiisa taageeray Sacuudiga Carabi iyo dowladda xulafada la'ah, maan aragay jahwareer dadka la ka jahwareeri fadow, ummadda Soomaaliya ka jahwareeri fadow, dowladda federaalka la ka jahwareeri fadow, dowladda Koonfur, shacabka Koonfur Galbeed la ka jahwareeri fadow. Yaan araga tan kaled waliba aha, maadaama uusu mucaarad badan ka furmay ya may fadow walbada madagnayska geli wal usu dhowrtuda hay male saas dartii adduunka dhan madagnayska geli walgaasa fadow maasaama usa tabar yaraay ani kulley tabar ra'yigay ahaan saasaan araga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muxuudiin Sheekh, san aragaas taageerada maamulka Shariif Xasan oo si waqtigan xaadir ku saata taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Asalaamu calaykum Yaasiin, ka salaamay marka hore. Marka labaad, su-aaladii warsatay yani san aragaas taageerada Shariif Xasan oo saata taageeray xulafada oo Sacuudiga iyo Imaaraadka, horta marka ugu horeyto lama jawaab ku biilahay. Horeyto waan aragay marka horeyto Shariif Xasan, horta hadii Salim Fiiri iyo Shariif Xasan horta yani wal usad ka taageero oo walwin iyo suubiyaaso ba ma arago hayba yani taageerada nafsheeba way falaasay in macna iyo lahaat Ameerika dhisnaato meelun wala iyo xaq in liin wala iyo xaq in lahayn iyo maamul goboleed shan kurado way sameen oo nin kasto yani usmo do hayb us dawladda usba iyo us dawladda dhexab usma talo ay usayo so governor lay ayo oo tiidis bu kubaday way sameen Shariif Xasan meelaha uu baydhow maamul mu ku jaro meel usu ku taliya ba walba ku jarnaba marka wala taageere iyo maamulka dowlad kale taageere iyo inta isku dhaafa barne way leen aragay nin oo meelaha uu dhiilayd in la batay meelaha uu meel usan jeedan usan kasoo hayna Shariif Xasan tiitii kale Shariif Xasan usba problem aysan oo meel badan wal ku furan yiin tiitii talamaad oo meelaha uu kacdoon shacab iyo xoogan iyo jar Southwest shacabka kahi walaaqi hore isku suubiyay musuubiyay si iyo family shay ruling family Shariif Xasan oo kuma talo dhulkaas oo diglim refuse kuma talo kuma south west amatan umumta saddexda gobol ee south west way kuma talo haya walaa raw ruling family oo si family shay matal labor wal kasta go'aan han diiro hayn iyo suubiyo hayaan shacabka diidanya marka cadoon badan oo shacabka oo dareen sinya wal badan oo dawladdu dhexe kuma shaqulay fado haya iyan aragay in oo meel raws taasna waldare raw min aragaw. Waxaa intaasi nagu dhamaaday barnaamijkii dib u eeg siyaasiga oo aan maanta kaga hadlaynay taageerada maamulka Shariif Xasan taageeray xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Tan iyo intee dib dambe u kulmi doono waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.